سبحانه وتعالى أي آياته سكوعة دي آيات كتيرتا سورة النساء مالنت يوم القيامة إي آدناها لكلا سارو ددك او إله جنادة أبالمرين أغدقو أي إنت آني جلين لورابيا كوب شراب آه وكسميسان أمبدلن كيدو يهي سنجبيل يسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا سنجبيش قرنية هورة أي ددك او استعمال جرين وانت إي عافي مادهان وعيكل او استعمال جرين سنجبيش جوجين تشوبانكا متكا حلو الحنوكا إيو وحي لاميدا وحي دوكا تهي قبوغا قفعا وحكالو او اي كهورتك إيو دوو او تهي قفكو او كوبي عدوريا إيو فائدو ينكا كاليه او فرابادان سيدا مركا اي عرهو تسو موبان وحكالو اي دوكا تهي مدا حنوكا لنعا اه سيدا دنشفكا اما باكوانشفكا كل باقف بسيدي او او يقانو سنجبيش وحا اي كلو دوو او تهي qodorada aadka halista u ah sida kansarka handana iyadoo oo laga maarmeynin daawooyinka ka sameysan kimikalka iyo laysarka sida darteed sanjabiisha waxa loo oran karaa qodorka kansarka waxa uu u yahay dhameystir sanjabiisha waxa ay caawisaa kelyaha si ayna la qif u noqon marka uu qofka ku dhaco ama ba haleelo sonkorowga ama macaanka waxa kale oo ay dawo ka tahay xiiqda neefayaasha waxayna ay awood siisaa difaaca jirka sanjabiisha waxa ay sidoo kale dawo ka tahay dhiigkarka iyadoo oo ka hortagta dhiig furanka madaxa ku dhaca waxa kaloo dawo ay u tahay xanuunada rheumatismka iyo jalbo xanuunka haddii uu qofku uu isticmaalo 250 gram maalintii 4 goor muddo 3 bilood ah waxa ka baaba'aya xanuunada ku dhaca uruuqda iyo jabninka oo uu ka dawoobo sanjabiisha waxa ay kaloo dawo ka tahay hurda la'aanta haddii qofku uu koob qaano kulul uu ku darsado sanjabiisha waxa uu soo noqonaysaa hurdadii caadiga ahayd sanjabiisha waxa ay faa'iido u leedahay dhinaca galmada lamaanaha gaar ahaan ragga ay ku yaraatay ragannimada waxa ay furfurtaa dhiigga haddaba marka la doonayo xoojinta ragannimada waxa la isku daraa sanjabiisha iyo malab saafi ah sanjabiisha faa'iidooyinka kale ee ay leedahay waxay dawo ka tahay wadna xanuunka waxa kale oo loo isticmaalaa qurxinta jirka dumarka iyo baabinta findoobka sanjabiisha waxa ay baabisaa oo kale waxyaabaha duxda dhaliya ama keeni kara haddaba daraasado lagu sameeyay sanjabiisha waxa lagu ogaaday ama lagu cadeeyay haddii la siiyo hal gram oo sanjabiil ka hor qalliin inta aan lagu sameynin qofka waxa ay ka caawisaa ama u sahlaysaa mataga iyo koomada marka uu ka soo noqdo 830 sanjabiisha dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen in ayna dawo ka ahayn mataga dumarku ay yeeshaan xilliga walaaca waliba waxay aad ugu adkaynayaan marka uurka ay leeyihiin in ay ka fogaadaan sanjabiisha haddaba sanjabiisha haddii si khalada loo isticmaalo oo aan ahayn sida dhakhaatiirtu ay ku taliyaan waxa ay keeni kartaa ama ka imaan kara in ay ka dhashaan cuduro cusub sida xanuunka loo yaqaano gaastariga dibrada iyo wixii la mida waxaana ay taasi timaadaa marka la ridqo oo aad daqiiq looga dhigo waxaana lagama maarmaan ah in isticmaalkeeda lagala tashado dhakhaatiirta wabillaahi tawfiiq ilaahay tawfiiqdahayna waafajiyo haynaguna sugo wadada saxda ah.